siyaasiyaha wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka cusub ee warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir Maareeye waxa kulanka ku weheliyay qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda sida qaybaha maamulka iyo maaliyadda, telefishinka qaranka, wakaaladda Soona iyo xubno kale. Soo dhaweyn kadib mas'uuliyiintu waxay kormeereen dhammaan qaybaha wasaaradda si gaar ah warbaahinta dawladda oo ugu horeeyo telefishinka qaranka, Radio Muqdisho iyo wakaaladda wararka qaranka ee Soona. Waxaana lala wadaagay qaab dhismeedyada iyo sida warbaahinta dawladdu ay u adeegto shacabkeeda. Kusimaha wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa mas'uuliyiinta soo tusay qaybaha warbaahinta qaranka si ay aqoon iyo khibrad uga kororsadaan warbaahinta qaranka oo shaqeynaysa tan iyo xornimadii dalka. Runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay wasiirka inaannu maanta halka ku soo dhaweyno oo la wadaagno maragtay qaab dhismeedka iyo qaybaha iyo qaabkay u shaqeyso wasaaradda warfaafinta ee heer federaal, maadaama uu xilka ku cusub yahay. Wixii khibrada waxay isla wadaageen agaasimayaasha guud ee wasaaradda iyo agaasima waaxidyada kala duwan ee wasaaradda ayay sheer gareeyeen, iyo sidoo kale sidii maragtay loo xoojin lahaa wax isdhaafsiga dhinaca barnaamijyada iyo tayada shaqaalaha ee wasaaradaha heer federaal iyo heer maamul goboleed ee dalka. Mudane wasiir soo dhawow, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankaaga iyo soo booqashadiina. Wasiirka cusub ee warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka mahad celiyay sida loogu soo dhaweeyay wasaaradda warfaafinta, waxaana uu sheegay inay ka heleen waayo aragnimo ay kaga howlgeli doonaan hay-adaha warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir way baab rajeeyay amasin ku rajeeyaan aan hadii una eenna dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wasaaradda warfaafinta dayna way basin ku rajeeyaan inay wada shaqeeyaan runtii fayle oo ADD uu inay dhex marto runtii. Wasiir wasaarado maamul goboleedyada iyo federaalka way baa laazim ahaa inay wada shaqeeyaan runtii, sida qalbi furnaanta ah, wajiga furnaanta ah runtii, iyo wada hadalkii dheeraay uu weelanay runtii way baa rajeeyaan inay noqdaan runtii walwalwiin ha ku baha insha Allah bi idnillaahi kariim. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.